دولت دين ميان دولت إسلام أهين دولت إلهي كابقان السميان أهين دولت أمرك إلهي قادان السميان أهين معيد كلا أمر إيسا ميل كلا لك أمر إياه برنامج كان إذا عدى وعدك وحن صوب بلاضي سرالي سديتنكي وحن كتري برنامج كان ودي سيتشوكتاه وأفر يصدن سنوات شيخ محمد عبد العرب او كميد علماد او وين او عن سن ديگاند سومالي دو دكتو اي حقيقية ان لغا چوچي عشر كي دين اغاها ان كبادن صدون سنودد كبيحي جري راديو هرگيسا او اهي بفرق ايدا عدا شيخ عرب اي شيغي ان لغو ورگليي ان دمان شيخي دي هوري وعدiga دين اغا كتشي دين چري دا عدا لغا چوچي دا تابدل كي دانا وزير كا دين تي وغافت سومالي لان شيخ عبد الرساق الباني او سوق وري طبان شيخ و لغو بدل يكوي هوري حالي شيغي ان وسارد دي ورفافين تشقاله دي هكي برنامشي دا كو دي اردن ان امر لغو بحيي ان چوچي markii aan wareysanay waxa loo siirka diinta iyo qafta albaaniya ayaa wax soo qoray dhowr iyo toban sheekh oo u yidhi ragaas umba barnaamijyada wacdi haday tahay iyo barnaamijyada kale ayuu ba si deen kara kuwi hore dhan laga joojiyay dabadeedna waxa dhacday in marka barnaamijyada iyo dhan la joojiyay anigu nilaani yidhi rag iska reebiye horta برنامج كان إذا عدى وعدك وحن صوب بلاضي سرالي سديتنكي وحن كتري برنامج كان ودي سيتشوكتاه وأفر يصدن سنوات هل كان كي دي كل جيوم بانها عدك لو وعد تشيرين شرتي ميشرين عدك لو علماء هو تشوكتي بين ميشرين مركي دنبالا صوغ علينا إلا شن سنوات كليبا كوها arinta sheekh arab ayaa dadku la xidhiidhinayaan inay salka ku hayso hadal uu jeediyay ciidii carafa ee na dhaaftay taas oo si adag uga hadlay dayac iyo dhibaato badan oo sheegay inay soo food saartay xujeed ugu dalbaysay ee ka tagtay Soomaaliland sheekha ayaa cod dheer ku sheegay in diintii la soo fareegeliyay oo la siyaasadeeyay lana bilaabay qaystay xujeedii oo laga qaaday dhaqaale u dhaxeeyay $6,000 ilaa $7,000 haddana laga doonayo lacag kale oo ay ku dhexsilcayaan tandooyinka xajka imiga waxa la ino soo sheegaya dadkii xujaajta ahaa ee halkan ka tagay ka ugu yari 6,000 buu ku tagay qaarna 7,000 bay ku tageen bilil qays iyo waxay maartay kala iibsi baa ku dhacay waxa la sheegaya markay tageen xajki in ay ku wada baqteeyaan tandooyinkii oo la yiri lacag kale keenay cuntadiina la baxa oo baabuurtiina la baxa oo waxa la yiri lacag kale keena haajigii lacagtii laga dhameystay oo ay taandooyinka ku dhaxbaqtiyaan miyaan islaamina haysan dawladeen miyaan dawlad islaam ahayn dawlad ilaahay ka baqan islaamiyaan ahayn dawlad amarka ilaahay qaadan islaamiyaan ahayn mucid kale amraysa meel kale laga amraya meel kale laga dawar laynalad laynaga darawalinaya halkee baase laynaga ayaa laynaga haysta halkee halkee walaalayaal waa ogtihiin fusuqa in la fasaxay fusuqa in la fasaxay oo khayr iyo loo sameeyay oo lagu tumanayo habeen iyo maalin hudheeladeen in laga tumanayo oo la wada fasaxay oo wasiirka hadlaya aanay jirin oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin oo cid kale ka hadlaysa aanay jirin waa waxa ciqaabta ina haysataa waa fusuqa dhacaya fusuqina waa la fasaxay diintiina waa la is hortaagay muxuu noqonaya marka arrinku dhinaca kale waxaa socda dadaalo la isugu soo dhaweynayo xal u helidda khilaafka soo kala dhex galay wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland iyo culimada laga joojiyay shaqadii wasaaradda Xamse Xayd oo Raglanta afka Soomaaliga SBS TV Hargeysa.